هل أرنا الدولة يقصوا كرهته وزيره وحاجره ماش إسكف ديان ضل قدام بين ضل قدام بين أو تاكد بسكشن ما العيون دبوا فيه قفك عم عاضي محدد كيس أنفعيا محو قبيل كيس أنفعيا أنا دبوا فيه جسد قفوا إنه قبيل له ما كان مرعبيس قفا قبيل له وعم مرعبي وضل لهن لما أنك سوق كلياشة شركان الله هلا يو آيها بعشر ساعات iskuujira culimada dhalinyarada aqoonyahaninta haweenka ana gudoomiyaha dhalinyarada beesha saacad waxa leenahay madaxweyne waxa ku agtaa la warqada xasan axmed caato muddo 3 bilood ah xasan cala caato waa nin sanfala waa ninkii dhisay isbitaal jazeera waa ninkii dhisay isbitaalo badan waa ninkii shaqeynay muddo sanfal ah waa nin adaan magacaado dalku wax ku soo kordhinaya dad badan oo dalkii dadku wax ku soo kordhinaya dhimaahan ayaa maalin kasta magacaawda war dalka waxa baabiyay qof kasto aqoon leh waa ka tagaysaa nin waxba aheyn adaan magacaado dadkii aqoonta lahaa siyaasada mashaariic u keenayaan siyaasada umadda wax u qabanayaan madaxweyne ninka ZV-giisa dib u fiiri wuxuu qabtay soo dib u fiiri wax wuxuu qabtay iyo wuxuu dalku u soo kordhinayaa adaan magacaado dib u fiiri waana dalku wax ku soo kordhinayaa ha magacaabin qofa dalku wax ku soo kordhinayaa madaxweyne adaan aan beesha saacad ninkaas waa soo dhaweynaynaa waana Soomaali u ahay doonto waana u ahay doonto dhammaan ummada Soomaaliyeed oo wax badan ku soo kordhinayaa mid kale hal arrin dawladda ay ku soo korortay wasiiro waxa jiro meesha iska fadhiyaan dadna ka dambeyn dalna ka dambeyn oo taagad biskashan madaxweyne dib u fiiri qofka aan magacaaday muxuu dadkiisa anfacaya muxuu qabiilkiisa anfacaya inaad dib u fiirisid qof waa inuu qabiil leeyahay ma kan magacaabis qofa qabiil lahayn waxba magacaabi oo dad lahayn dhibka jira ugu weyn waxaa jira wasaaradda waxaa ku soo kordhay laami looma soo dhaafi karo wasiir kastu wuxuu leeyahay lii celiyo wasiiradaasna waa kuu joogaan wasaaradda alwaal iska tigi jiray warqadihii loo baahan waa ka dhamaysan jiray wasiiro waxaa magacaabo dadyaa lii soo deedhaayo haddana shirkeena dambe waxaa ku sheegaynaa inaad dadkaas nabadtelin maxaa xubnahaas nabadtelin ninkaasna samafalaha waa inaad si degdeg ku magacaawdaa wasalaamu calaykum waraxmatullah.